داوديان كسو دوادا برامش كرات راع أو ستة وصا هيدا يحرن تستوديا هقرن كل يحيي مجلدا مقدسه قد بدأ عاوا برامج كات كدا ودو تان وحاكم إنه قندنا حكومة دا فضل الكاس ومالي مدن حمص عبد البرة مركز كفر مجلدا مقدسه الشر اللي اللي أبارها كاس وكسو عن يوم مقدسه تا مقدسه كوب كاري in isku xirka shirkadaha iyo isgaarsiinta ay suurogelinayaan in ay si iswici karaan shabakadaha teleefonada ka markaasi kala duwan ee gaarka loo leeyahay barnaamijka intiisa badan caawo waxayn kaga hadli doonaa wasaarada diinta iyo owqaafta doorkeeda ku aadan dagaalka lagula jiro kooxaha qawaarita ee al-habaab waxaan stuudiyaha gla sugan wasiir ku-xigeenka wasaarada qaafta iyo arimaha diinta xukuumada federaalk soomaalia saalax shariif sayidka anagu markaasi su-aalo ka weydiindoonaa doorka markaasi ku aadan wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarita al-shabaab qodobadaasi qodobo kale ayaadaawo doontaan haddii eebraali ka noqdohagaag meel walbo aad joogtaan waxaad daawanaysaa qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka raadraacwodi kaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada muqdisho aynu ugu horeyno waxaa istuudiyaha igala sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftaiyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk soomaaliya saalax shariif sayid cali anagoo markaasi su-aalo ka weydiin doono doorka markaasi ay ku leedahay wasaaradda awqaaftaiyo arrimaha diinta dagaalka lagula jira kooxaha qawaariijae al-shabab marka hore kusoo dhawow wasiir saalax telefishinka qaranka barnaamijka raad raac marka xegta waxaad marka hore markaasi faahfaahin naga siisaa وزارة أوقفت على المهد دين تا كالنتي لكو أدن أدقال كمركاسي الله وحرين يدل كاكو ها على الشباب بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد مركوة شقال لها إيو مسؤولين تلفاشن كقارنق الجمهورية الصومالية دي ذلك أو الدين أود هسنتهين أحنا الله خان كسلام يا دماغ شعب وينها مل بيجوعان يا شقالة <applause> كسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى <applause> وبركاته بعد السلام سيدان كور هينا وزارة أوقاف تيار مهدين ووزارة مسؤولين وين صارن وكم مسؤولة دين اسلامك ك شعب كصومية مسؤولة مرك واجباتك كده الحاكم أنت إن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يدين التوصل توصل توصل برشد اللوجه هذا الله جل وعلا أوليه وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه لقشقايا صراط المستقيم كي خير كي وناق مرك أنا وكدورين واجبات القرن نصارا وزارة حي هرمود كتهاي كوحان خوارجة فكرة قبل الآن من سن بنايستي ليغا مسلم كي يشرف شرف قوضة بنايستي in maxaa la dlahay bulshada loo bidhaamiyo xumaatada iyo wanaaga ay leeyihiin marka dagaalka socdo hadda khabaarigta lagula jiro waa midna military waaye degaal maxaa la dhahay ciidamada hamuud ay ka yihiin waay kan ugu muhiimsanna degaalka ideology-ka waay dagaalka fikrigaah marka wasaaradda waxay qeyb lixaaday ka tahay degaalka fikriga qofkaaan is qarxinayo isku qarxinayo maamooyinka i marasa soomaaliyeed isku qarxinayo ardadii soomaaliyeed baneystay shacabkii soomaaliyeed dhiigooda hantidooda banaystay ee wax walba xumaati ah u bareeraya oo haddana islaam sheeganayo diinan wada dhahayo oo qaladkaas faafinayo in bulshada loo badhaamiyo waxaan ognahay kooxahan khawaarijta ficiladooda inay ka aradan yihiin wax walbooo diin ah waa waxaan la wada soconaa waxay gubeen ceelashii waxay maxaa lalahay gubeen baawurtii ganacsatada soomaaliyeed ay lahaayeen oo raashinka u waday degmooyinka iyo maxaa laahay tuulooyinka soomaaliyeed sid oo kale waxay gubeen gaaradameeradii iyo macaldameeradooda marka waa dad maxaa la lahay dad iduunyaba aanan ka badbaadeynin intii muslim ahaa noolaana nolasha u diidan oo dilaaya kuwi dhintay xitaa qabrigooda soo faagaay marka waxaa waaye waa dad la dagaashan dadkii adduunyada joogay iyo kuwii aakhirada joogay wa la dagaashan waay waa sida hadda ka hore uu tilmaamay janankii waa koox jid io jahdiida waay marka kooxdaas oo khawaarijt oo xitaa khawaarij ka liid marka in bulshada soomaaliyeed loo cadeeyo diint islamka waxay ka qabta afcaashan ay sameeyaanna dadka ku sifoowiy noocay yihiin oo ah in noo afcaa shar camal ay sameeyaan khawaarid iyo wax ka xun oo ka liita marka wasaaradda awqaafta iyadoo kaalmaysanaysa culmaawadiinka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo aqoonyahanada soomaaliyeed waxay kaalin mugle kaga jirtaa in bulshada laga wacyigeliyo wax walba xumaati ah oo xumaatada maxaa la lahaya mukhaadaraadka maxaa la lahaya dhaqan xumada fisqiga dilka intooda maxaa la dhahaye xumaatid hadda soomaaliya ka dhacdana waxaa uguw waxaa ugu weyn dhiig islaam oo la daaday nabig sal aly sl uxuu yihi kacabad oo la dumiy waxaa ka sahlan maaa laahaaye waxay ka sahlan tahay qof muslim adirkiis marka qof musidirkiis kacabad oo la dumiy asaa ka weyn marka dhiiggaas muslimka in laga hadlo la cadeeyo maxaa la dhahaaye xurumadiis iyo wanaag uu leeyahay khawaaritan bulshada looga digo وزارة وحيكتها يخالين تكوات وانا محال هاي بير في علي اي مرويسة بريهان دنبع بشبضا اي اقول لي هنو سبحان الله يا خوارت انا لنا عمر بقى الودة قال لما مركب حان رجينا انه وعي قرنتا وزارة اي ود وبرشيد الصوماليات ايضا انه ان قول اي قرنا ماتو ووح بدل اسك بدلا هدي هيد مختي ذا لو وحكا وزير ما دام دولدو حد اي اجهي ستي دقال كرنا هاكو دلك اللو ساريو wasaaraddu diinta iyo ooqaafta kaalin muhiim ayay ku leedahay dagaalkani wasaaraddu ilaa hadda ma sameysay wacyigelin ku aadan inay ka sameyso xeryaha ciidanka maadaama ay ciidanku qeyb muhiim ka yihiin dagaalkani markaasi dib dalka loogu xoreynayo kooxa khabaarita al-shabaab wasaaradda aqaaftaiyo arrimaha diinta waa xayaha ay ka kooban tahay waxaa kamid wax la dhahay wacyigelinta oo wacyigeli wacyigeliso ciidamada maxaa la dlahay milatariga booliiska asluubta u sheegta maxaa la lahay waajibaadka saaran iyo waxyaabaha laga raba u bidhaamisa tubta toosan iyo guusha dariiqa ay ku guuleysan lahaayeen sida oo kale bulshada maxaa la lahay dhnacay badan ugu bidhaamisa maxaa la lahay kheyrka iyo wanaagga marka wasaaradda maxaa la lahay intaan nimidna waxaan aad maxaa la ahay u tafciilinay ama kala u abdate fiican aan ku sameynay oo dardargelinay waxdaas inay si fican ugu shaqeysa waxda wacyigelinta bulshada la wacyigeli wasaaradd sdaasidaad la socotiin waxay qabatay shirweyne qaran oo isbuuc ku dhawaad socday oo markii ugu dambeysayna madaxweynaha iyo ra-isal wasaaraha ay soo xireen waa shirkii ugu horreeyey oo wasaaradd ay qabaty oo madaxweyne iyo ra-iisal wasaare ay si wada jiray usoo u yimaadaan marka taas waxay ku tusinay kaalinta iyo muhiimadda

dubaliban qatalo mow qatalougu yiri nabig sall ay slam qofkaay dilaan iyo qofkii dilaba ahlu junowa marka in bulshada loo badhaamiyo kheyrkaasi wanaagaas in ay iska dhiciyaan la tusiya waana laska dhicin karaa waa ujeedaa hadii gobollo badan oo soomaaliy ah ayaa iska soo qaaday maxaa li lahaaye khawaarijta inta dhimanna waxaan rajeynaynaa maxaan lilahaaye waktiyda dhow in ay faarujin doonaan magaalooyinkan iyo meelahan maxaa li laha adda mara qaar ay kusoo dhuuntaann waa neef gowracan oo rafanayo way marka rafadkooda waxaa laga yaba marerr qaarkood meelo qaar inuu kusoo dhaco laakiin waxaan ku dadaalaynaa gaar ahaan laamaha ammaankan aan kula talinaynaa in magaalooyinka gudahooda xoogga la saaro si fiican loo baara oo maxaa la lahaayee fejigraan dheeriah laye mar loo yeeshey khawaarigta maadaama bannaankii ay kusoo jabeen

ayay maa culamaa u diinka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda a fariimo ay u gudbiyaan bulshada marka dadaal wacyigelineed oo laba jibaan ah ayaa socda marka dadaalkaasna dad badan oo bulshada soomaaliyeed markii wasaaradda doorkeeda ay kasoo maxaa la dhahay dhalaashay oo howlaheeda ay bilowday kusoo dhiirtay maxaan ladahay in khawaaritan ay ka hadlaan waxaa kaloo maxaa la dhahay inaan hoos ka xariiq aanrab aan rabaa wasaaradda bayaankii ay soo saartay waxaa kow ka ahaa in kooxdan magacooda khawaarij uu yahay maalintaas waxii ka dambeeyay idaacadaha telefishinada maxaa llahay magacii ay qaateen waxaa sidoo kale xaaraan ah in kooxdan biaya sabab loola tacaamul oo h in hanti la siiya ama kala maxaa lalahay wax un lagu kaalmay qofkii u kaalmeeya si un wax maxaa lalaha hanti ahaad ama kala أخبار أموح وقال مي وحول هاي كان قفك الدلاء يقرحناي مركز كدم دي واي واي وقفك قف دلكيس كلمة بركة حتى وقع بقات دينتين وحي قبطة إن اسكو دم بأيهين درادة بلشدة وحانكو وعي إن أيسا لا تعابل لا تكب بنايستي ليقوض هانتظوض شرف قوض أنت ببنايستي إن أيسا لا تعامل أيا رجينا وعي قرنتنا لنوال بيك dalka leymi ah heer ilaa dibaday ka socotaa marka insha allah waxaan rajeyneynaa in wasaaradda ay taabogeliso barnaamijhyo oo isbuuci ah oo soconaayo oo musalsel eh oo wacyigelinta dhinac walba ah ama khabaarida koo ay ka tahay laakiin bulshada wax walba baahiyadooda diini ah laga wacyigelinaayo ayay wadaa wasaaradda howlahaasna insha allah waxaan rajeyneynaa waktiyad ugu dhow in ay iskudiisku diba dhacaan وصفي عن حال هاي وعي قلتها المشي الصوماليات دل يدود أي وفايد السنة إن شاء الله آه، واحد قابيه ندم بيئة برامش يعني كي نكسي دون هاي وريسك آه، علماء الصوماليات ما دام دل دلك حدو وكجرو دقال مركزي لو حريني وكوحاها الشباب آه، وحنا أمي سنة هنا يعني مهمة مهم كلية هنا يعني علماء آه، سيدا موقتنا دورك علماء marka loo fiiriyo dagaalka soconaya waa mid aada markaasi u lita maadaama ay hoos tagaan wasaaradda arimaha wasaaradda oo qaaftae arrimaha diinta ee adigu wasiirka ka tahay taasi maxaa loola xiriirinayaa ka gaabsi oo dhanka wasaaradda mia waxaa laga yaabaa saaxiib inaadan ka warreyn barnaamishyada iyo maxaa lalahay dadaalada culimada ay wadaan culimmada gaabays ma sameynna hormood ay ka yihiin waxaa waaye merwey by ka hadlaan masaajiddaay ka hadlaan telefishonad ay ka hadlaan maxaa lahaaye xitaa goobaha dagaalka ayaa mararka qaar ay ka hadlaan marka culimada sidoo kale waxay wacyigeliyaan ciidamada dagaalamayo oo hadda dagaalka ku jira oo khawaarigta la dagaalamayo marka culimaawaddiinka soomaaliyeed aada ayaan u bogaadineynaa dadaalka iyo dhiirhanaanta ay muujiyeen wayna ku mahadsan yihiin waajib diini ee saarnaway waxaan leenahay garabkii ilaalaha gala dadaalka aa wadiin dadaalka ay wadaan waxaan rajaynaynaa inay sii laba jabaaraan waayo waxay ku dhiirteen ay ku dhiiradeen in maxaan l dahaaye kelimo xaqeh ay u sheegaan kooxahan khawaarijta marka telefishon waxaa daliilku ugu filan telefishon qaranka leh haddii barnaamijyadii dib aa u firaysid intaas oo barnaamij oo culmo ayaa ku jirta oo ay ugu hadlaan maxaa la dhahay dagaaladan socda oo jihaadkan khawaarista loogu soo horjeeday iyo khawaarit maxay yihiin maxaa la dhahay marka culimmada doorkooda aadaan u dhiirgelineynaa aadaan u bogaadineynaa insha allah inta hadda hadash in badan waayo in kasii badanna inay hadlaan ayaan rajaynaynaa culimadu maalin walbaayna soo wacaan dali dibad aynaga soo wacaan qof walba maxaa la dhahay wuxuu u helan yahay in

بلانكاس مركا إيكو سعودان الشيخ والبه عوان قوني أي برامج قوني الوقهي إنو قاد لان ربنا دي دالكو في عيه هاي كوزارة دهان هذا نبو قادرين إن شاء الله أنا إيو علم دان أسخدو بنا. وحان سي وذي دوننا آه محان الله هاي بدا منت إيو أفكار تقلوعا خوارت أي كلهايان شعب كسومالي دي مسلم waa hagaag wasiire sida uu dagaalka ku soconayo kooxahan qawaaridta dalka loogu xoreynayo waxaa soo badanayo dad badanoo ayaga ka tirsan inay isku soo dhiibayaan furmaha u ka soconayo dagaalka wasaaraddu maadaama ay ka shaqeynayso owqaafti arimaha diinta gaarsiinta diinta dadkaas dhalinyarada oo la qalday wasaaradu ma u diyaarisay dad markaasi ka waacyigeliya fikradihii hore ay u aaminsanayeen horta kuwa isoo dhiibay ayagaa ujeedo badan leh qaarna maxaa lahaaye waagi ay ku jireendhibmarkawaxaysoo dhiibaan maadaama kooxdii gobolkooda uu sii dhacaay ay gabaabsi yihiin oo fikirkana waa horaba aysan meel fiican ka joogin oo maaaa si fican aysan u qaadin afkaartan qaldan ay issoo dhiibaan qaarna waxaa lagayaaba markay issoo dhiibayaan ayaga oo hagardaami iyo ujeedooyinkale wata inaysoo dhiibaan مرك انتبه وزارة وحيديار وطهي هنا محال لها علماء يوصم ميسو أي لفريسته وعي قرين أي يوصم يسو برين واشن مسك حضر دبلو لها وزارة ديار وطهي إن شاء الله ضد بضن وإن لفريستي وزارة محان لها أما كان برنامج أي سمينيس أو ميلها قارتل فشان هذا أي أبدا ضد بضن السهمي مركز كوانسو wasaaradda kaalin ay ku yaali doonta insha allah haddii lhaydna waxaa jira xaruumo dhaqan celin ooo magaalatan iyo magaalooyin badan soomaaliya ka furan xarumahaas waxaa ka shaqeeya culmaa udiin ayaa qeyb ka a insha allah dhaqan celintaasna sida doora hadda ay wasaradda ku leedahay door ka badan inay ku yaalta mustaqbalka ayaan rajeyneynaa waayo dadkan waxaa lagu qarday fikr diini marka wax lagu hanuunin karo ama lagu toosin kara fikirkii saxnaa oo diinta ahaa laakiin wax kale oo ay kusoo toosayaan ma laha marka waxaa jooga culmaa uddiin oo aqoonteeda iyo khibra marn khibradooda leh marka culmaa adiinkaas anigo kaashaneyn iyo maxaa la lahaaye dad badan oo aqoon u leh oo wasiirka u qafta ilmahadiinta uu kow ka yahay marka inshaa allah waaa waan la fadhiisan doonnaa wax badan ayaan ka dhaadhicin doonnaa insha llah waxaan rajaeneynaa كو حبذا أو إن إلهي محل لها يصاب توزارد وكسو هنونية أو برشيد أي كسو لابتان أو برشيد أي خيب كهذا نقدينا عند ولد حكومة دان قرنا وحقق أن الشعب محل لها كوحد فكر كان قردن كسو لابت إن جامفر الغسول دوي أو دكتور أي خيب كهذا أو aalatakoorin ee maxaa la dlahayey qofkiiba ay dhab ka tahay maxaa la dlahay si fiican loo soo dhaweeyo kii kaleoo maxaa la dhahay fikirkan ku dhegan ee mxaa ladahay ku madax adeegaayana meeshiis looga tago bulshada soomaaliyeed dhibaatadiis laga leexayay haddii ilahay okay ugu dambeyntii wasiire ee anagoo soo koobeyna waraysigeenna maxaa idin kaga qorsheysan ka wasaarad ahaan goobaha markaasi laga xoreynayo kooxaha khawaaridta ee al-shabaab si bulshada halkaasi ku sugan nnsiday ugu baahan yihiin adeegyada kale dowliga waxay muhiim u tahay wasaaraddu in dadkaasi fikradihii hore dadkaasi ay ku dhaqi jireen kooxahan qawaaridta si looga saaro wasaaraddu ma u diyaarisay culimo iyo dadka iyo markaasi ka wacyigeliya fikradihii hore u qaldanaa ka jira deegaanadaas horta <Sess> walaal waxaan la soconaa kooxahan khawaarit deegaanada qaar waxay haysteen toban sano iyo ka badan marka tobankaas sana cunugii waagaas dheshe waxaa laga yaabaa hadda inuu qaangaar ku dhow yahay marka intaas oo dhan waxaa laga yaabaa in afkaar qaaldan ay abuuraayeen marka wasaaradda waxaa ho hor yaalla mas-uuliyaad aada u weyn seoo aada u ballaaran marka insha allah wasaaradda way u diyaargarowday deegaanadan al-shabaabka ama kade khawaarigta laga xoreeyey wasaaradda waxay diyaar u tahay in culamaa udiin oo deegaanadaas k marna kasoo jeedo oo aqoontii khabriddii diiniga ahaa lahaa oo intii kooxaan ay joogeen ku dulminaa meesha ina la tafciiliyo maxaa ladaha la dhiirigeliyo kadibna bulshadii maxaa ladhahay ay رسالة دي صحة أها دين تي محمد الله يتوصني دي سيد أوكا لوزارة دي أوقافة مسؤولين كسو مرور دي أي أي سوقر ميران هدي إلى هيدما مركب ميلهاس أي محمد الله يخوارت لقو حري كو دكسي دي قرانك أي حرين أي أنفرين دي إلى هيدما مساجد أي بربريين أما كلا أي محمد الله ميله لما قلاء أي كدقين أي أن دي بأفرين برشدنا وحي أي كشبين أي waa hagaag guud ahaan waxaan taasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii raad raac oo aad ka daawanayseen xarunta telefishinka qaranka oo ku leeyahay stuudios magaalada muqdisho waxaa barnaamijka caawah igala qeybgalayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ooqaaftayo arrimaha diinta xukuumadda federaalka soomaaliya saalax shariif sayid cali anagoo asigoo markaasi ewarbixin naga siinayey doorka ay ku leedahay wasaaradda dagaalka markaasi lagu xoreynayo deegaanadah markaasi looga saarayo kooxaha khawaaridta ee al-shabaab intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka raadraax intaan barnaamijkan kiisaxiga ku kulmi doono annagao isku duuban xaddii kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo